tababarkan oo muddo shan cishaa ka socday hoteelka balaase ee magaalada burca ayaa loo qabtay beeraleyda deegaanka beer ee gobolka Togdheer, kaasi oo loogu talagalay in lagu tayeeyo islamarkaasina kor loogu qaado wax soo saarka beeraha deegaankaasi. tababarkani oo ay bixinaysay hay-adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkaasi maamulka deegaanka beer, macalimiinta tababarkaasi bixinaysay, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda FAO ayaa ka hadlay xidhitaanka tababarkaasi. aynu haddii alla kuudo ya xiisadaha ku qaadanayno ee beeraha ku saabsan, ee cagafyadii ku saabsan, ee gacamadii ku saabsan, waa uga mahad celin wasiirka beeraha allah daayo allah daayo allah daayo axmed muumin saad allah daayo waa nala shaqeeyey. tababarka isaga wuxuu ku saabsanaa beeraha, wax ka qabadkooda ayuu ku saabsanaa, waanaanu shaqayn doonaa sisaa naloo ku dhigay baanu ugu shaqayn doonaa. koror si weyn baanu ka faa'iiday yaanu ka faa'iiday waxaanu ku saabsanaa waa tababarkani beeraha. dee beeraha awalla waanu ka shaqaysan jira waanu dee falan jiray imankana wax weynoo naga dhinaa deeyaa naloo sheega. dee ilaahay baa mahadla iyo hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo isuduwaha. waana halkaas aanu ka sii wadaynaa wixii aanu naqaanay iyo waxaan naloo kordhiyeyba waxaanu kula noqonaynaa gurigayaga iyo beerihii baanu kula noqonaynaa. waxaa maanta reer beereeda uu laynaga doonaya cagaf aa layna siiyey oo maalintii dhoweed baynu soo xidhnay furayaashoodii laynagu wareejiyey inaynu si wacaan ugu shaqaysanno wax soo saarna muujinno. mashruucan aan maanta xafladdiisa soo xidhayno wuxuu ku saabsan yahay biyaha daadku keenay sidii looga faa'iidaysan lahaa oo ay ka wada qayb galeen hawsha waxqabadkiisa wasaaradda beeraha iyo hay-adda cuntada adduunka ee loo yaqaano FAO. ku baraynay dariiqo casri ah oo ay beertooda uga dhigi karaan dadweynaha Somaliland wax tarta guryahooga, reerahooga, dhinacna ay tijaaradooda kor ugu qaadaan. waxaa na wada fuliyey FAO oo kaalmo ka helaysa wasaaradda beeraha xagga fulintiisa. mashruucu wuxuu qaybsanaa saddex qaybood, qaybka xagga dhismayaasha iyo qaybka xagga tayada koruqaadida aqoonta beeralayda. aqoon way leeyihiin dadka beeralayda iyaga ugu aqoon badan, laakiinse waxa weeyaanu raayigun baa laysugu soo ururinayo warseenu waxu kordhinaa una hagaajisanaabahay. waxyaalihii tababarka laga hadlay waxaa ka mid ah maaraynta ama maamulidda wixii aynu haysano, cagafyaa la siiyey sidee loo maamulaa, kanaaladii baa loo sameeyey, war kanaaladan see baynu u dayactirannaa. waxaa markaa halkan mahad uga celinayaa madaxda hay-adda FAO, celinaya hay-adda ama ururka barwaaqo sooranka reer Yurub ku dardaaraya sidaynu uga faa'iidaysano waxqabadkaa laynoo sameeyey ayuunbaa mustaqbalkeenna dambana in wax layna taro iyo inaan waxba layna tirin ku xidhnaanaysa. kasoo qaybgalayaashana waxaan kula dardaarmaya maanta halka markii laga dareero inay wixii ay barteen beeraleydii kale kula noqdaan oo ay ka faa'iideeyaan gacantana la saaro qodaalkii. isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey oo tababarkaasi soo xidhay ayaa beeraleyda kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan aqoonta ay barteen. laakiin lacagta waxaa bixisay iyuda marka waxa weeye inay arkaan wixii ay keeneen waynu si wacan wax uga qabsannay, waynu kula dardaarmayaa. waxaan marka hore u mahadnaqayaa inoo horreysayda ilaahay alle, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi oo ah madaxweynihii gartay in wax soo saarka beeraha kow laga dhigo. waa inaynu xasuusnaadnaa, waa inaynu ku qiimaynaa. marka labaadna wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimihiisa guud Doctor Axmed Cali Maah oo iyaguna tii fulinayaan wakiil ka nahay. tababarkani ayaa qayb ka dardargelin ay muddooyinka u dambeeyey wasaaradda horumarinta beeraha ay ku waday beeraha ku yaala gobolka Togdheer. Maxamed Mataan Gabalaax, RTV Burco.